waxaanu leenahay iyo la socodsiinaynaa akhyaartii nagu taxnayd barnaamijkeenii Star TV ka bixi jiray ee lagaga hadli jiray sayniska iyo nolosha inuu dib u soo noqday. Barnaamijkani waa barnaamij taxane ah oo aad u dhegaysan jirteen oo aynu kaga hadalno nolosha iyo sayniska saameynta uu ku leeyahay. Guud ahaanba, hadday tahay sayniska saameynta uu bini'aadamka jirkeenna ku leeyahay ama caafimaad ahaan, amaba hadday tahay waxyaalaha nagu xeeran ee jawigeenna ama noqoto layrkan isticmaalayno ama ha noqoto environment iyo jawiga aynu ku noolahay ama ha noqoto saameynta kale cimiladu nagu leedahay, saynisku wax alla wixii saameyn uu leeyahay inaynu ku taabanno, ku qaadaa dhigno, waxaynu kala had iyo goor ku promote gareynaa ama ku dalacsiinaa qiimaha uu leeyahay saynisku uu leeyahay ummaddeenna, halka uu kaga beegan yahay, waxtarka uu leeyahay, iyo waayaha inala gudboon iyo duruufaha nagu xeeran ama ha noqoto cudurrada emerging diseases kale ilaade soo kordhaya, waxaynu soo qaadanaa had iyo goor doonaynaa inaynu promote gareyno ama dalacsiino aqoonyaha ka saynisyahanka daawadayaal ama maqlayaal ama dhageystayaal isma dhaafno. Waa barnaamijkeenii aynu ugu talagalay inaynu cilmi ahaan uga faa'iideysano, aqoon ahaan uga faa'iideysano sayniska iyo nolosha saameynta ku leeyahay. Waa inaga oo ismaqal, is arag dhow oo xiiso leh insha allahu tacaala mustaqbalka dhow.